maanta ayaanta iyo ida wanaagsan alla maanta ayaanta iyo ida wanaagsan ilaahay nasiiyay isaga ku abaale ilaahay nasiiyay isaga ku abaale amni la'aantiis dadku ma noolan karayaan caawa halkan
kuma aynaan istaxaashneen oo kuma aynaan tamaashaadneen haddii aynaan nabadgelyo haysan. Nabadgelyada marka dhowr waxyaabood baa ugu daran oo ay ka degdaan niman la yidhaahdo al-shabaab ayay ka degdaanahay koonfurta soomaaliya. Dowladda marka hawl weyn baa u taalay nimankaas al-shabaab la yidhaahdo. Dowladdu in ay isticmaasho diblomaasiyad iyo kanaalo kala duwan iyo culimada soomaaliyeed oo la isku dayo nimankaas si nabadgelya in looga dhaadhiciyo inay nabadgelyada qaataan oo dowladnimada soomaaliyeed ay taageeraan oo dabeedna dowladda laga siiyo xilal iyo laga siiyo waxa ay xaq u leeyihiin maadaama ay yihiin urur rugaysan oo xoog leh oo dhibaato maarata la-aantood wadanku aanu tegi karayn. Nimankaas in diil fiican lala dhaco oo laga heshiiyo oo loo taro culimada soomaaliyeed loo adeegsado iyo wixii wakara haddii ay taa diidaan, haddii taa ay diidaan waxay ila tahay dee masuulan baan ku jirayna dowladdii baan taageersanahay dowladdii berigu waa la fajin qashabaada meesha joog berigu waa wada arkaa sidii uu qarabku u socon sidii bay dhibaatadii u socon sidii bay mashaakilku u socon war laba mid nafta kor bay dhibaataa nimankan aan aan la heshiinno heshiin kaa qaataa oo aanay ka ahayn dee aanay horan ku yaacan.
shaa